barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey oo halkudhigiisu ahaa shalay iyo maanta oo qayb ardaaga aamina ka mid ahaa, waxaa igala qayb gashay gabar aanu macruuf nahay, reer magaal ah, baysaani ah, la yiraahdo Faadumo Buuleburte, Faadumo Nuur Amiin Buuleburte. Faadumo Buuleburte aniga barnaamijkaas waxaa ka yimid dareen celis fara badan. waxaa xaq u leedihiin dadkiinii ka falceliyey inaan anoo soo gaagaabinaya aan halkan ka sheego waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Horta, waxaa ogaataan dadka wariyayaasha ee barnaamij markay sameynayaan waxay ku xiran tahay qofka ay la sameynayaan barnaamijka ama ay ku wareysanayaan. waxaa kale oo qofkaas la gudbon qofka broadcasterka ah ama warbaahiyaha ah inaanu isagu iscajabin, laakiin uu u daayo wixii uu sameeyey inay fiicnaayeen iyo inay xumaayeen sida dadweynuhu uga dareen celiyaan. adiga ma dhihi kartid waxeeg waa fiicanya oo aan waa fiicana aniga waa fiicana aniga waa fiicana daa waali taasi waxaaga inay fiicanya waxaad ku ogaanaysaa dadka ku daawada marka ay dareen celis fiican ee kaaga imaadaan ku hambalyayaan, waa jeclaysana ku yirahaan, commenti fara badan ka bixiyaan iyo faallooyin fara badan ay ka bixiyaan. barnaamijkii wuxuu noqday ciriyaa dhul. aad ayaa horta ugu faraxsanahay. barnaamijyadayda badanaa feedbackgood halkan kama sheego, laakiin waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan dadweynihii iyo daawadayaasha inaan aad iyo aad ugu hambalyayo. walaalayaal, waa mahadsantihiin, abaal weynaana idin haynaa, idinka la-aantan annaga waxba ma noqonin. telefishinadaba mar horaanu iska xiri lahayn, meesha ka yaaci lahayn, sababtu waxay tahay hadaa idinku aadan na daawanina annagu waxba ma noqonayno. haddii kaleeto waxaanu noqonaynaa dad iyaga sheekaystay, ma garateen? marka horta abaal weyn baan idin haynaa, khaasatan aniga maadaama aan saxaafadda muddo fara badan oo dheer kusoo jiray, waxaan garanayaa muhiimadda ay leedahay dadka haddaa radio ka shaqaynaysa ku dhagaysanaya, haddaa wargeys ama website ka shaqaynaysa ku akhrisanaya, haddii aad TV ka shaqaynaysana ku daawanaya. marka waxaad ogaatiin la-aantiin abaar waaye, laakiin commentiyadii ugu qasurka badnaayaa rabaa inaan soo koobo. waxaana lagu yiri gabar Luula Khalif la yiraa waxay tiri oo joogta Maraykanka oo iyadana asxaabtii iyo dadkii hore ah weliba xaafadaan iskula kornay Luula, annagoo yaryaraan ka dhimay ka dhimiyo alaabalaabay isla ciyaari jirnay iyo gariir, waxay tiri adee Faadumo Buuleburte howl kalaa idiin dhiman, haye hawsha idiin dhimani waxay tahay he annaga dagaalada meeshaan waxay tiraahdeen ha la gashto sarwaal tuuta, ha la gashto maxay ahaytoona xaafadihi aan nadiifino. see ku dhici kartaa nimankaa meeshaana keenay dagaalka iyagaa noo horseeday, iyagaa soo dagaalama, anaga naagaan nahay ma soo dagaalamin, dumaraan nahay qorya ma qaadanin. kabacdina markay inta imaadeen inay naga tageen oo ilmo naga dhaldhaleen oo boqol boqol ilmo nooga dhaldhaleen oo naga tageen oo waddankii aadeen waddankii noo dibmareen ee caano fresh ah iyo hilib maxay ahaatoon fresh ah iyo maxay ahaatoon fruit fresh ah ay daanka ku hayaan iyo gabdho yaroo fresh ah. marka waxay tiri sida tuuta u gashadayna anako ayayooyin oo duqoon oo jilbaha kama murixno sida barafa u dhex socon finish ah lagaa ka fuurfuurna seen u wacaynana nimanka horta naga qabta bay leedaa anama nimanaan qaban karnaa ilaahay baari waaye war nimana waana maqlaysaane intaad annaga dagaalka nagu soo kiciseen oo qurbahana keenteen ood caruurtiina nagu dayacdeen oo gebideenna singalmaadaras miiran naga wada dhigteen haddana waddankii noo daba marteen oo caano geel iyo caano lo-aad iyo kuwa ariyo fareesha cabtaan oo hilib fareesha cuntaan oo furuudkii cambihii iyo babaygii iyo noo daba martaan hadhag iyo gabdho yaroo fareeshna isku qaboojisaan oo anagu ayayay u noqon karno dee xaq maaya in ma adeerayaalo sida noo dhaama hadda kale waddankan dagaal sokeeyo kaleetuu galayaa ilaa anagu haddaan rag iyo dumar dagaalama waa dagaal kaloo sokeeya taas waa taas. waxaa kaloo la leeyahay allah maama aamino muuse jacaylkeeda ka hadasha walaa aniga jacayl maan ka hadla mase nin qori iyo soo qaataan ka hadla intaan hees u qoray waxay leeyahay horta jacaylkayga mar idinkaga sheekayn doonaa haddaaba saas u jeceshihiin jacaylkaygana idinkaga sheekeeyo mar baa idinkaga sheekayn doonaa laakiin waxaa idinka rabaa ma taqaanaa waxaa idinka rabaa raggii odayada ahaa ilmaha u dhalay in hadhow iga maslaxdaanaa la rabaa ilaa meesha waxaa hadhow ka soo baxaysa arrimo waaweyn iyo sir waaweynaa ka shafmaysa ta kaleeto waxaa la leeyahay alla Faadumo iyo maama aamino Faadumo nasiib badan ida jacaylkeedii waa hesha iyo Faadumo barnaamijka ma jacaylkayga halaad ku tiri horta anigoo taas waa iga hoos baxda marka waa waxaan ku leeyahay feedbackiina aad iyo aad u fara badan waa mahadsantiin.